كما دو حي كخوكتي دنبيلهن 7 سنه حبس عيدنا يا قيمه موبيلكا او دحاي اسغي يدسرياشا مقني او قيمه 68 دولار عسكريغا waxaa lagu soo wadeeyay isagoo direyska xidhan inuu wax dhacay ciidanku degdeg buu kiiska u baaray ninkii lagu eedeeyay markaati ku sheegayna maxkamad baa loo horkeenay maxkamadina waa taa maxamed abdi xariir ina aan xasan oo ka tirsan ciidanka booliska waxaan ku soo dacweynay xafiiska xiraanta ciidamada furcadnimo hubaysan oo ku hubaysan midi bismillaahi raxmaani raxiim jamhuuriyadda soomaaliland maxkamadda ciidamada darajada koowaad ee gobollada galbeed maanta ay taariikhdu tahay 16 bisha 4 2024 maxkamaddu waxay u fadhiisatay dhageysiga iyo ku dhawaaqista eeda loo haysto eedaysanahan maxkamadda hortaagan kaasoo lagu soo eedeeyay isagiyo 2 eedaysan oo kaloo maqan oo aan la aqoonsanin qodobka 484 oo lala akhriyo qodobka 71 xeerka ciqaabta guud oo macnaheedu yahay burcadnimo wada jir ah maxkamaddu markii ay eeda u akhriday eedaysanaha eedaysanuhu dafiray inuu dembigaa galay waxaanay maxkamaddu dhageysatay 4 markhaati oo caddeeyey in eedaysanuhu yahay kii galay burcadnimada isaga iyo 2 eedaysane kale maqan ee aan la aqoonsan dabeedna maxkamaddu waxay u gudubtay difaacii eedaysanaha kaasoo isku difaacay dhaar sidoo kale maxkamaddu waxay dhageysatay gabagabada xafiiska xeerlaadinta iyo qareenka eedaysanaha ugu dambeyn maxkamaddu waxay dhageysatay codsiga eedaysanaha kaasoo maxkamadda ka codsaday cadaalad sidaa darteed maxkamaddu waxay soo saartay xukunkan maxkamaddu waxay ku xukuntay dembiilahan 7 sano xabsi ciidan ah iyo qiimihii moobilka uu dhacay isagii eedaysanayaasha maqani oo qiimihiisu yahay $58 maxkamaddu way noo xidhan tahay goobtan aynu taagannahay waa goobtii ay dacwadda ku qaadaysay xukun kale kaga dhawaaqday maxkamadda ciidamada qalabka sida oo haddayna hortaagan ciidan ahaan iyo buliis ahaan waxaa sharaf loo ah maanta inay halkan gar ku qaado maxkamaddu ciidanka siyaasadda dowladda iyo mabaadiida ciidanku ku shaqeeyaaba waxay yihiin ninka ciidanka ah dirayska wixii lagu galo dirayska isaga wixii dembiya lagaga galo in cadaalad loo mariyo wuxuu isagu dirayska ku geystana in cadaalad la mariyo maanta tiibaynu markhaati ka nahay askariga waxaa lagu soo eedeeyey isagoo dirayska xidhan inuu wax dhacay ciidanku degdeg buu kiiska u baaray ninkii lagu eedeeyay markhaati ku sheegayna maxkamad baa loo horkeenay maxkamaddiina waa taa ku furtay ku xukuntay markay dhageysatay gar cadaaladeed ka soo saartay waanu u mahadnaqaynaa maxkamadda iyo xeerarinta ciidamada ciidanweynaha buliiska iyo ciidamada qalabka sida dhammaan waxaan leeyahay dirayska waxa loogu dhiibay dadka inaan ku ilaalino sharcigana ku socodsiino taa ammaan baynu ku mudannahay waa waajibaad qaran oo aynu gudanayno laakiin ninka xun ee dirayska dhinac kale si kale u adeegsada tan oo kale isla ciqaab baa la marinaya maxkamad cadaaladeed baa la hortaagaya sidaa imikaba ay markhaatiga loo tahay marka guud ahaan waan uga digayaa xumaha inay ku kacaan ciidanku sharaftiiyo karaamada dirayskana ilaaliyaan waajibaadku siduu yahayna u gutaan maanta taariikhda 16 bisha 4 ee 2024 xarada ciidanka birmadka dhexdeeda waxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada gobollada galbeedku u fadhiisatay inay ku dhageysatay dacwad lagu soo eedeeyay askari bool maxamed cabdi xariir ina aan xasan oo ka tirsan ciidanka booliiska oo aanu ku soo dacweynay xafiiska xeeraanta ciidamadu burcadnimo hubaysan oo ku hubaysan midi 30 bisha 3 inuu xaafadda axmed lagax isagoo midi sitaa isagii labadiina aan la aqoonsanin dumar halkaa maryo basu taagnaa weerar ku qaadeen kana qaateen moobil halka midka kale qarsatay moobilkii eetan ugu dafiray waxaanu arkaynay maxkamadda 4 markhaati oo 4 tiiba caddeeyeen inuu isaga yahay ninkii wax burcadnimada geystay waxaa kaloo dembi kale oo qarsoon ku galay labadii tiyo kale wuu qariyey
كوانكي محكمة كسر صارتي أنكو محكمة أمانية احترام يا شرف أي مدة تاي وجاهديننا